أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود وادا واركا قلبنا بي أعلن سيدة ميديا واد قلبنا مسب ديها خطبة حساسية اي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية كيس كي كران تهليل أو صول لابتي خوص كي كران تهليل أو وير علوس قاضي رئيس الوزارة محمد حسين روبليس لمركاسينة ايدين علوس أسو جيدي كدب مركي وبلانتي وبحي قويس كي قرانتا هليل او احسر كالات كاتر سنادة هاي ادى نسا او لوي سنية هاي تان يوليحي لباتن كي جون لنا تون سنية هاي ان اي كوم مقانتا هاي قعانتا نسا ايا مركا لسي ادك اوغا هور يميد بارستي هور دعا اهيد اهير الالين تاكا سو سارتي كيس كي قبدو دا قويس كي قرانتا هليل ايا ريز الوزارة هاكو ايدي اي ان او كبن شيغي بلنقات كي او كال هوري كسمي بارستي كيس كي قرانتا هليل سيدي اي عدالت او هلي لهيد اسلامركا سنة او كيس كا او قعانجليي تهمياشي نسا اي لو هايستي سيدا اي شيغين داقر قاب جيس مريحان داقر قاب فاد ياسين داقر قاب ياسين فري قبي اهام بوحا لدونيا ان امن كا حلبان اللغا ديغو هسا اهاتي خويس كا يا شيغي حلبان نقو اما مدحوين نقو عدالة دا كامع الين دونتو دن بيجي آد قشين مر اون عدالة دا واني لهور كاني دونا قويس كموادن اكران تهليل فارح وحا هل كاني او جوابي ناور حقيق دا كفوق او كصوب بحي حير الالين تي محكمة دا عيد مدى قلب كسيدا كو إلاباتن كي نوفمبر لباكوني كو إلاباتن كا عيوان لوغا ديجي باريس هور دا عهي او كو سابسان كيس كيكران تهليل فارح ايا لغو يري قرال كا اما موقال كا كسوب بحي خوز كيكران تهليل وحي شيغن ان وربحين باريسيت كا اوحير إلاليها كا شيغي ورباهين تا دولد دا اي خلاف سان تهي هبراع اللو مري باريس تا فالدن بيادية دا دلكا حير إلالين تا وحي سعد اغو شيغن قويس كا ايا قرينة دودا ان ايسان اسور توبين باريس تا كيس كا سبب اللي حريرة ان سراكيشا نسا ايدي سنياشا هيا يسرتاكو سمييين باريطان كي كيس كي كران تهليل اياغا وعديي ان حالة دا تاغاني اي سن سامحينين ان باريطان كالاسي ودو قويس كا اياسي ادك او شيغي ان حير الالية او دن بعيدان كباب ان كرين اسلامر كاسينا او اود او لهين ان او حيرو كيس كا كفران محكمة دا شرعيقا هي وحي ان تاسي كسيد دارين ان حير الالية شاعيي باريس تهورنا هي او عاق جوغلين kala kulmay Yasin Faray kadib oo muqaalka ka sii daayay warbaahinta dawladda sida ay hadalka u dhigeen si looga dhaqo eedeynta culus ee keeska Grand Tahlil una helo kursiga xilibanimo ee la boobay tiirarka dawladnimada waxa ugu muhiimsan cadaaladda hadii cadaaladda ay waayo dadweynaha waxay ku qasbanaan doonaan inay gacantooda ku raadsadaan cadaaladda ay ku qanaacsan yihiin xaq dadkii lahaa daba jooga marnaba ma lumo ugu dambeyntii waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u cadeysay in dacwada ikraan tahliil aan wali la qaadin uuna wali kiiska ka furan yahay maxkamadda xilli uu xeer ilaaliya buule kamey uu kala hore shaaciyey in eedeysanayaasha nisa lagu waayey eedeyntii la xiriirtay maqnaashaha kiiska ikraan tahliil si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa gebi ahaanba ballantii ugu baxay horeyna u dhaartay in kiiskaasi uu meel soo saari doono kadib lacagtii uu qaatay ama ka soo qaatay dalkaasi qadar iyo caga jugleyntii ayuu gebi ahaanba isaga haray laakiin kiiska ikraan tahliil qoyska waxa ay sheegeen in marnaba uu duugoobi doonin islamarkaasina mar uun cadaaladda loo keeni doono dhagar qabayaashii gabadhaasi dilay dhinaca kale madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo shir jaraa'ida qabtay ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada boosaaso iyo khilaafka kala dhexeeya taliyihii uu xilka ka qaaday ee b s f ta puntland maxamuud diyaano madaxweyne dani ayaa ugu horreyntii sheegay in wax kasta oo dhacay ay ka dowladda ahaan diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro oo lasoo afjaro xiisadda ka taagan magaalada boosaaso sidoo kale dani ayaa baaq u diray isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer puntland isagoo ka codsaday in xiisaddaani ay xal u keenaan si loo kala badbaadiyo dadka isagoo ballan qaaday in wax kasta oo waxgaradku go'aamiyaan ay xukuumaddiisu u hoggaamsami doonto waxa uu sheegay in wax kasta oo dhacay ay diyaar u tahay xukuumadda puntland in la isdaba qabto isagoo si toos ah baaq ugu diray agaasimihii uu xilka ka qaaday ee ciidanka b s f ta maxamuud cismaan diyaano oo hogaaminaya ciidanka ka dagaalamay boosaaso waxaan ugu baaqayaa agaasimihii hore ee b s f ta oo runtii isaga walaalkiis iyo aabbihiis ay wakhti badan ka soo qayb qaateen difaaca dalkeenna
in taariikhdiisa uusan iska xumeynin waan u nasteexaynayaa dadka reer Puntland heer kasta ha joogeen bulshada sharciga iyo dawladnimada ka weyn ayuu yiri Master Dani waxa uu sheegay in aysan shaqeyn doonin qof kasta meesha uu ka shaqeeyo hadii laga bedelo inuu ku dagaalamo aniga qaadanaya waliba dadkii dawladnimada lagu tirinayay oo uu soo dhintay waqti dheerna u soo bixiyay fal noocaas ah inuu ka yimaado runtii waa ku ceeb ayuu yiri madaxweyne Dani fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah ma dhici kartaa xilka qaadista general odawa umar finish iyo taliyaha badda kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka farmaaji roble imika roble ayaa qorsheynaya in uu si weyn u dhabarjabiyo madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo guux weyn ayaa soo baxaya saacadihii la soo dhaafay oo ku aadan isjiijiidka mar kale soo cusboonaaday oo ku aadan khilaafka madaxweynaha waqti ka dhacay farmaaji iyo ra'iisul wasaarihiisa roble inkastoo wax walba isbedeli karaan saacadaha u dambeeya haddana sida la dareemayo khilaafka ayaa u sii muuqda mid shacbixiisa bannaanka yimid islamarkaasina uu sii xoogaystay waxa aanan loogeyn khilaafka cusub halka uu ku sii biyo shuban karo iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in mas-uuliyiin hadda xilal haya xilalka qaalis culus wajihi karaan hadalhaynta soo baxaysa waxaa ka mid ahay ee xubnaha xilalka weyn kara guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish taliyaha ciidanka xoogga dalka general odawa yuusuf raage iyo taliyaha ciidanka badda general cabdixamiid maxamed dirir oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee maadaama awoodda dalka lagu wareejiyey roble waa uu samayn karaa xilka qaadista warar suuqa lasoo geliyey baraha bulshadana lagu faafiyey ayaa xalay jirtay oo tilmaamaysa in roble oo diyaarsaday shakhsiyaad bedel u noqon kara mas-uuliyiinta uu u maleegayo xilka qaadista culus taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa macquul ah in loo magacaabo jeneraal maxamuud koronto ama sargaal kale oo militariga ka tirsan haddii aysan wax isbedelin jeneraal koronto ayaa ah nin ka mid ah ciidamadii badbaado qaran hogaaminayay waana qabiilka uu ka dhashay jeneraal odawa awood muqoonin ayaa bilaabanaysa oo mucaaradka uu doonayo in madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo ku afqabto si yoolkiisa u hirgelo muddo kororsiga dalka xukunkiisa ahi sida xoga hoose oo la helaya sheegayaan si kastaba ha ahaatee haddii uu awooddaasi la soo baxo roble waxaan aad u dhabarjabi doono madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo iyo tiimkiisa ugu horeeyo fahad yaasiin dhinaca kale ciidamo ka wada tirsan ciidanka dowladda oo ku dagaalamay deegaanada matabaan sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmada matabaan waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo halkaasi dagaal xooggan ku dhex maray degmada matabaan ee gobolkaasi hiiraan dad ayaa waxa ay ku warramayeen in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda dowladda oo ka gadoodsan mushaar la'aan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo lagu qaado lacagta taasi oo ku taala duleedka matabaan inta uu socday dagaalka dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda ayaa waxaa la maqlayay daryanka rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac islamarkaasina dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidanka gadood ka sameeyey ay horay ugu barbar dagaalameen ururka ahlusunna lana sheegay inay mushaarka ka jarteen dowladda federaalka soomaaliya degmada matabaan ee gobolka hiiraan oo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa waxaa dhowaan la wareegay dagaalyahanada al-shabaab iyagoona qaraxyo ku burburiyey saldhiggii degmada iyo xarumo kale oo ku yaalla halkaasi si kastaba ha ahaatee ciidamadan isku jeestay ayaa iminka waxay sabab u tahay tala xumada madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiim filla soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka